qof adiga kugu weyn yah ayaa dhiman rabo wey qof adiga kugu weyn ayaa geeriyoon rabo haddi wax ka dhigan ta bimaana qof ilidina kamid iyo qoyskina kamid ah oo ugu weyn ayaa geeriyoon rabo subhanallah in aad noqonaysid nin taajir ah faqirnimada ka baxaysa maxaa noqonaysa nin gani ya noqonaysa nin gani ayaa noqon rabtaa masha Allah arinta noocaas oo kale waa bishaaro haas labaad heleysa marka gabar kasta oo ninkeeda day ama hoos hoos u weydiisa ay tiraahda wali geel hargeysa ku riyootay ku dhaha in fasirka ay noqonaysa gurigaasi guri malaa'ik suxbad la leh ma aha waa guri dhikriga uu ku yar yahay dhikri ma leh quraan akhris ma leh duco ma leh salaad badan ma leh waa guri dhalo iyo mobile muusiko hees baqbaq han bood bood nikid culimadu waxay dhawaan laba mid guriga aad ku nooshahay ama gurigiina duu yahay aad ku nooshahay aad ku riyootay marka ay joogtid waxa yaala sixir سحر بقول جيال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا لو خير جمعة مبارك ولا ليال وعيد أسبوع جهت وحن إلهي ويدي سنين آمين له ولا ليال جمعة ما أنت أنكو جرنا جمعه سكلو عافمات يبش بش يبرواق يريرن إلهي نقول جرسي آمين له ولا ليال مالك استأذنك أنك غنونا أما أن جوجنو إلهي سوا حفظيه إله سبحانه وتعالى نوحي في ذي أمين ده ولا ليال مقال كان ما أنت ولا ليال أو جمعة وحان إذن كلو ذاقية قفك أسو هرده حدو كل رياضة جيل أدو هرده وحا كل رياضتي جيل علماء مفسرين تتفسير الرؤية ما تعبير الرؤية وحي ليهين معنى هذا كما لقنا جيل أكل رياضتي أرين ونكسن إن أكل رياضتي مانا كتلقنا خير بمعنى مانا كتلقنا أرين حن oo shar ka ma dhigno labaduba way noqon kartaa bimaana labaduba way noqon kartaa mararka qaar marka geel ku riyooto waxay noqon kartaa ina marka munaafiqnimo ku dhacday ina marka gurigaada sixir yaalo ina markaasi sheedan uu yahay in markaasi magaran roob daayo ina xajki aadaysid sida soo wadno aan sheegi doono intaas oo dhan way noqon kartaa horta xayawaankan magaranaysa geela ah ibil waa laha carabiyada aan qulinka carabiga jamal waa laha geela إله سبحانه وتعالى حيوانك وقرانك وكشيغي أيو كميدي هاي وليب مركو الله سبحانه وتعالى شيغي وعرارك يرلالك إيو إلهي وديسة مركو كشيكين بورها جيل وشيغي إله وعليه بالجيل أنا كوانا قاتا أو كو إبرا قاتا أو مقارنة يساي كو إيمانك إذن كو زيادو أو ودي ذا كدحاركا أو إنا خالق كدحاركا أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت جيل سان وأبو رب الفيريا أود إلى هناك الحركة لو بهي سبحان الله مركز إلى وحقوق بقبي فذكر إنما أنت مذكر يا ذاتك إن كوا نقاتنا للدنيا إلهي سبحانه وتعالى مركز أنصوك عن وحى الصنو النبي نجده قفك إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الآيات أولي الألباب يا هبيني ما نسو إله وكل بدل يا إن الله إلهي ونويا خالق يا رازق إله سبحانه وتعالى أود أنه ليهي ونفط إله سبحانه وتعالى وفي أنفسكم أفلا تبصرون هبين مانو كلب بدلي قرحة صبح أودي سبورها إركا ملوكا مخلوقات كيس كل دون سوء رزاقي سبحان الله سبحان الله مركولا ليا الجيل وحكم دي هاي مخلوقات كإنا كوانا قاضم إله سبحانه وتعالى قرآن كان نغوشي ولا ليا أنا وجعل المقال كان إنا نصوق قابيه haddii qofka uu ku riyoodo geel asigoo iibsanayo waa soo iibsanaysa ya meel seelada tagtay suuqa tagtay geela iibsanaysa ama wax aragtay dad geel iibsanayo adiga geel lacag dad kale iibsanayaan ama adigu iibsanaa hadda aragtay wax ka dhigan tahay min marhala ila marhala marhala ka gudbi rabtaa oo hoosaysay wax u gudbi karabtaa marhala saro oo idlaaq way culimada mufasiriinta way idlaaqeen may taqyiidinin way idlaaqeen waxa leeyihiin marxalada ku jirta adayqan waxa laga yaabaa xanuun inuu ku hayaa ka bixisid caafimaad heli rabtid magaalaan cabanad ina ka bixisid magaalaha jaalad aw suutid ya qof aan naxibta ina ka arreysid iyo shaqo aan naxibta ina ka tagaysid meel ka ada garanayo culimada saasi leh waa bishaaratas waa khayr soma laakiin mid baan ku sheegaa haddii ku riyootid geel asoo la qalayo haddii ku riyootid geel dhintay haddii ku riyootid geel adoo cunayo haddii ku riyootid
riyooyin waxa jira waa soo wada kulli sida aan idin si sheegaya riyada aad ku riyootay haddii xun tahay qof kasta lama wadaago waxa si gaar ah loo wadaagaa culimada riyooyinka ku xeel dheer riyooyinku wax ka yaqaano soma garan marka qof kasto ha u sheegin rasuul nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam soma garan haddii midna geel la qalay ku riyootay haddii ku riyootay geel la qalay waxa ka dhiganta qof adiga aad jeceshahay oo qalbigaadu ku weyn oo aad jeceshahay qofku doonaa noqdo waxa laga yaabaa abaha hooyada walaalka abtiga adeerka ilmihiina qof saaxiibka ninkaada xaaskaadii qof walaasha aba laga yaabaa qof adiga kugu weyn ya ayaa dhiman rabo wey qof adiga kugu weyn ayaa geeriyoon rabo haddii waa markii la qala geelaya haddii aad ku riyootid geel baktiyo dhintay geel dhinta aragta adoo jiif oo baktiyay ayaa aragtay haddii aragtid geel dhintay oo baktiyay waxay ka dhimanta wax ka dhiganta bimaana qof aayiladiina kamid iyo qoyskiina kamid ah oo ugu weyn ayaa geeriyoon rabo subhanallah subhanallah riyooyinka noocaasi qof kasta hela wadaagin hadda maanta aniga maqashay bimaana ina cilm u sii yeelatan way fiican tahay sa qof kale markuu riyo noocaas arkaado ugu fasirtid si ma garanaysaa qofka markaasi aad u tireen mise adiga haddaad tahay inay ilaahay subxaana wa tacala ka magan gasho subxaana wa tacala weliba culimmadu waxay sii raaceen mufasiriinta ay leeyihiin in qofka markaasi uu waxay noqon kartaa caa'ilo maalan keligaaba tahayba waad dhici kartaa hadi waxaa laga yaaba ree abtiga ree aabbaha walaalada ilmahoodii dad caa'ilo ugu weyn ayaa geeriyoon rabay ka dhiganta ya qof aad jeceshahayna qofku doono noqon karaa markii geela la qalaaway haddii aad ku riyootid hilib geel adoo cunay waxay ka dhigan tahay dhaxal markaasi walaaladii idinka dhexeeyey ayaa la qaybsan rabaa ama ka bedelo haddii wax dhaxal uusan jirinba dadba wax dhaxalay ama jirinba wayna badin walaalo ama waxa laga yaabaa keliga inaad waxay ka dhigan tahay dad faamiligiina ah ama xag aabo xag walaal yaa ma garanaysaa dhaxalkooda soo dhow soo ma garan oo dhaxalka soo dhow markaa leeyahay aabahooda dhiman raba maaha culimmadu waxay leeyihiin horey u geeriyooday laakiin dhaxalkoodii yaa ma garanaysa inay qaybsadaan yaa soo dhow marka ma adiga ma dhaxalkiiyaa la qaybin rabaa xoogaa waa meelahaas ka qayb galo ushaxa tagmiha allahu rasuul aclam haddii aad ku riyootid haddii aad ku riyootid hilib geeli asagoo markaasi hilib adoo cuna waa dhaxalkaan yiri geeli markaasi asoo xayawaano cunayaana ku riyootay geeli asoo markaasi xayawaano cunayana ku riyootay markaasi waxay ka dhigan tahay laba mid ama in markaasi adiga aa xanuunsan rabtid oo xanuun kugu soo boodi rabo xanuunooyinkan farada badan sii sokorta dhiig karka kansarka wax noocaas oo kale subxaanla ilaah nagajiyo najiyo ama ma garanaysa qof caa'iladiina ka mid ah ama ma garanaysa waxaa laga yaabaa la yiri in ma garanaysa ilaah beerka waane xanuun magaalada markaad joogtid xanuun markaas inuu ka dilaaci rabo ya culimmada leeyihiin nacuudu billah riyooyinka noocaas walaalayaal saan hore u sheegay qof kasta hala wadaagid haddaad aragtidna ilaah ka magangal qofkii arkana waxa weye ilaah u noqo dheh oo ilaah ka magangal dheh walaalayaal haddii aad ku riyootid geel adoo markaas fuulayo dadka inta badan waxay jecel yihiin geel inay fuulaan laakiin bishabda geela wuu taagan yahay ma socdaya geel aan socono taagan yaa waxaa ku riyootay aad fuushay waa saaranta waa fuushay aad ku riyootay waxay ka dhiganta bimacna waxa weeyaan in aad noqonaysid nin taajir ah faqiirnimaa ka baxaysaa maxaa noqonaysaa nin haniya noqonaysaa nin hani ayaa noqon rabtaa maasha allah arrinta noocaasoo kale waa bishaaro ama laakiin dhegayso haddaad ku riyootid culimmada waxay leeyihiin geelii aad u baxday oo aad fuushay baad kasoo dhacday dhulka ku dhacday bab haddaad kasoo dhacday waxay ka dhigan tahay in marxaladaad doonto ku jir waxaad doonto hayso waxa weye dhulka kusoo dhacaysa bimacnaa faqiira noqonaysaa wey faqiira noqonaysaa waxaa laga yaba ina taajiriyeed faqiira noqonaysaa xataa haddaad faqiir aheed oo meel hoose aad ku yari jirtay waa kasii dhacaysaa waa kasii dhacaysaa haddii aad ku riyootid adigoo ma garanaysaaye jildiga geela jildiga geela haragga geela saasa unaqana haragga geela haddaad ku riyooti waxay ka dhigan tahay bimacnaa in aad nin haddaad tahayna aad guursan rabtid gabar haddaad tahayna aad guursan rabtid gabadha hadday hore nin u laheyd ninkeeda ayaa safar kasoo gelayo culimmadu waxay leeyihin haddii ma garanaysaa nin eeba laheedba uusan safar kasoo gelin uu gurigii la joogane camal fiican u helaya jildiga
جيلة أو واحد ونكسن وي جلدي جيلة وحكا إيغان تاي شيخ أحد من المشايخ أو ضد كان ريون كفصيرة باوحو يري وحا إيم هذي جبر يويل وضا صعودة نيني ناقوي ويوضا صعودة وفريستين وحي دوني ريون إن لو فصيرة أنا ما أغين ويري لبضان إن أي إسقبان ما أغين ويري ورالي وحبان وهيستي een riyadana fasirkeeda markaas uu ku taagnay sheekh asaga inuu hore ka soo tuuro dhinacyo badan feerin boo yiri waxa dhacdu yiri marka in ninkii gabadhii waxyaab badan bay sheegtay ee dambeyn ku oran ninka laakiin hal arin boo ii sheegay halka arin bisa ugu badan yiri geelan ku riyooda uli ba geelasi haragiisan ku riyooda yiri geel haragiisi ana wado ayagoo dad wadaan ayagoo la kala iibinay wax saas harag geel barbada ku riyootu yiri uu saacbiye sheekhi wuxuu yiri waan saacbi oo ma sha Allah gabadhii aan ku oran ninkan u diyaar galay ninkan diyaar galay ninkan diyaar galay mar dhaw ninkan waa guursaraba ninkan waa guursara mar dhaw markaas waxa tiri sheekhu haduu qabanay haduu qaba xataa labaad guursaraba gabadhii bartay waxa tiri warqadidiisi markii waxa tiri waxaan ku sheegaa warqadidiisi ورقديس ماركا ان ارينتا شيخ او كشيكين اخر الله سي ما شاء الله نينكي هوري حاس اولها حاس لباد و هليا سوما غران حاس لباد هليزا ماركا غبر كاستو نينكيدا دي امي هوسوس او يديسا تيرهدا ان ولي جيل هرغيس مكو ريوتي كو دها ان ناكلا غورسرتا بابا انا هدا يدمات مجيت وحن واريو ما غرانيساي الله سبحانه وتعالى ريوين كينا خيرك وحن كبرينا الله انه نور رميو ريوين كشرتنا الله سبحانه وتعالى كما غنغلنا دين عن الله سبحانه وتعالى نغ مريو سيده كلو ولا ليال علماء وحي ليهين ان حدي كوريوتيد حدي كوريوتيد جيلي اما اور ادو ما غرانيسا هوغامينيو لي جانك ادو او هايو ماركاسي او كخيناي هدا كوريوتيد waxa ka dhigan tahay in aad jago qabaneysid ama jago qabiil aad qabaneysa ama jago dawladeed aad qabaneysa ama jago diiniyad aad qabarta kulli jago umba qabarta ya jago aad qabarta qofka noocaasna culimada waxa yiraahdaan ee quraanka leeyihiin een waxa laga yaaba asaga inuu yididiilaniyada ku hayay jago shay umma uu qabto wax un jago una qabato ya jaclaan leed qofka noocaas kale inuu midalan madaxweyne noqoto wasiir noqoto xildhibaan noqoto ama nabadon reerkiin uu noqoto ama suldaan uu noqoto ama inaad diinta wax u noqoto emir emir noqoto dubweyn qaadato emir noqoto caalim midalan noqoto oo diinta hoggaaminay kulli wax un ba markaa ku weynaa aan yidu ku haysay marka dareen noocaas aragtid adoo geeli awrki markaas hagaayo waxa way masha Allah arin khayr way sidoo kale walaalayaal culimada waxaan hadda ku riyootid adigoo awrki safar dheer galay safar dheer aad gashay bishardi leena taasi safarkaasi waa in aad taqaan meesha uu socotid geel waa saarantaa meel saxaro kula bara safar dheer safarkaasi meesha uu socoti waa taqaana waxa ka dhiganta labeedheen culimada لاميد بوا شيغين كو وخي شيغين حج كاد ادي دونتا ان شاء الله تعالى الهي ولا ليل حج كان ودقي الهي سبحانه وتعالى حج كان جي محيلي وحد نقنيسا سيده هويدا كو دشي دنوبتا دوما كا ددقنيسا دنوبتا دو كا ترترميسا وي كا دادنيسا الى حج كان جي والركن اركانتي الى سبحانه وتعالى ونو واجب الى كميده قف كستو حج كا اودني الى سبحانه وتعالى هو فجي وشيطان كورتاغين هي اما وخي كا دغنت علماء ليين روب نو روب دي دونا يا روب oo magarnaysay Soomaaliya hada joogtid wadanka dhan waa roob macaan magarnaysay wadanka dhan wada camimay ku jeedan laana xajka iyo wax la isbarbar dhigaya iyo roob marka arin khair weey hadii aad ku riyootid adigoo safarka galay ama laakiin hada ku riyootid adigoo geeli saaran meel kula aada waa garan laada waa saaranta waa hurda waxa ku riyooti geel waa saarantay meel saxra maraysa waxa weey waa meel u dhaqaaqda garan dhaadahay oo naharaad meel uu geel ku wado ma taqaan hada ku riyooti waxa ka dhigan tahay hawadaari ku wada ka dhigan tahay adii dib isku noqo macaasiya ku jirta dunuuba ku jirta yaani arin waxa ku jirta aad u xun hada arinkaas oo jeef ku riyooto dib isku xisaabi dib isku xisaabi oo dib isku noqo oo ilaah u toobakeen ka dhigantahay sideedaba waxa weey riyooyinka wixii khayr ku riyooto fa khayr wixii ma garanaysay oo marka lagu fasir ee noqoto inay shartaana adu adduunka saaran waxa loo baahay markaasi waajicil ilaah marka uu qabo inuu qofka ilaahi u toobakeeno sidoo kale walaalayaal qofka haduu ku riyoodo gurigiisa geel soo galiyo waxa ku riyooto gurigaada asoo geel soo galiyo
waxa ka dhigantay gurigaas waa gur sheedan culimadu way sii wadeen waxay leeyihiin fasirka ay noqonaysa gurigaasi guri malaa'ig suxbad la leh ma aha waa guri dhikriga uu ku yar yahay dhikri ma leh quraan akhris ma leh duco ma leh salaad badan ma leh waa guri dhalo iyo mobayl muusiko hees baqbaq xan boodbood niks belo guri malaa'igta ka cararta wey guli ilaah subxanahu wa ta'ala lagu caasiyey wey marka guriga noocaas oo kale ah aan malaa'igta soo galeynin oo geela soo galo waxa ka dhiganta sheeydaan uu soo galay gurigaasi hala nadiifiyo ee ka dhiganta hadda arrinka noocaas ku riyootid guriga dib ha lagu noqdo suuratul baqara ka shida sheeydaanta ka raacdeeya gurigiina iska wanaajiya gurigiina iska wanaajiya ama culimadu waxay leeyihiin qofka hadduu ku riyoodo geel midab ama waa cadaan ama waa guduud ama geel adiga midab laha ku riyootid ama madow ma garanaysaa oo kuma jeeda geela midabkan ku naqaana maya geelka midab uu nool yahay anaga midab aan ahayn ku riyoota ama madow ama cadaan oo adiga hurda yaabanba oo su'aash u horeysa qofku weydiin waxa weeye ala geel midab la huwa aan ku riyooday ala soo booda midab leh hadda geel midab leh ku riyootay culimadu waxay dhawaan laba mid guriga aad ku nooshahay ama gurigiina haduu yahay aad ku nooshahay aad ku riyootay marka aad joogtid waxaa yaala sixir sixir baa guriga yaal ama culimadu waxay leeyihiin maya ee adiga wuxuu ku qabaa ya jinka loo yaqaan jinul caashiq jinka galmada jecel haddaa nin tahana naag jin caashiqa ku qabto haddii gabar ah tahana nin jin caashiqa ku qabo waa haddaa ku riyootid geel midab leh madow cadaan wuxuu doonaa noqdo oo midabka ku taqaan aan ahayn hada kuriyootid wey marka qofka markaas waxa loo baahay inuu istaba qabto ilaah u tooba keeno oo ma garanaysaa xirsi xir sameeyo markuu seexanayo uu dadaalo inuu wax iska nadiifiyo biin ilaahi tacaala ilaah subxanahu wa tacaala naga najiyo waxa u dambeysa ku gabagabeyna walaalayaal haddaa kuriyootid geel oo ma garanaysaa caraysan oo ordayo oo carabkii banaanka keena geelasha carabaha banaanka markaa dhahayaan haddaa kuriyootid waxay ka dhigan tahay xaalad nifaaqa ku jirtaa laba wajiil aa tahay laba wajiil ayaa tahay sooma garan xaalad nifaaq munaafiqnimo waa taqaana sooma garan oo qof laba wajiil ah xaalad nifaaqa ku jirtaa xaalada inaa ka baxdo yaa loo baahan yahay uu ilaahay ka wadaa riyadaas inaa ma garanaysa ilaahay u tooba keento ayaa dib isku xisaabiso walaalayaal waxaan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa riyooyinkoodina wax allaala wixii khayr fasirkooda ah ilaahay umuma siiyo wax allaala wixii shar ah ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka magangalnay ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo dembiga dembi waalidkiinba ilaahay subxaanahu watacaala ha dhaafo walaalayaal walaalahin aan la wadaagno si khayrkaas ay uga faa'iidaystaan wixii khayrna ugu farxaan wixii sharna ay isku daba qabtaan ilaahay uga magangalaan wa walaakin bacdu idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.